Don't come overnight. Don't make them know a substance over hype. Do it for the love, we not do it for the life. Assalamu alaykum kusoo dhawaada channelkayga magacaygu waa Fortune. Maanta haddana waxa ila joogto saaxiibteeda cusub walaalay gacalsa dadka sabar. Assalamu alaykum magacaygu waa Nastaaxo Naas Ahmed on social media. Waxaan yahay nutritionist, waxaan joogaa magaalada Canada. Waakaas the one salaame second time. Masha Allah walaalay gacalsa maanta daalim raa ku haya ku. Haye. Ana ku akhirnaay fikirkaaga ka dhiibanaysa aanan waxba walaaqaya. Hey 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 hey. No gabar ma wiil waay. Wuxuu yiri hey Fortune sawa ku bedelaa hey Nastaaxo waan ku salaamayaa baayo. Anigu waxaan gabar jeclaa muddo 5 sano iyo bar ah. Weligeed hal habeen si fiican ma isay la hadlin. Wax kasta waa isku dayay inaan ku soo jiito laakiin ugu dambeystii meel kasta iga blog gareysay. Taas dibaato ma u keenin waxbarashadeeda iyo shaqo laakiin shukaansigeeda iyo jicilkeega dib bay u keentay saa hablo kale lama sheekeysan karo maxaa igu la talin lahayd oo muxuu hablo kale ula sheekeysan kareen so damage ba soo gaaray madam unaction sare iyo hordo jicla ee diiday okay qalbi jab heartbroken so he can't move forward man so maxaa igu la talin lahayd uu ku yiri ayadana meel kasta ka blog gareysa meaning ma rabto soo ma kula tali karno gabadhii soo jiido jacayl tusoo waxa ma kula tali karno may horta kow aduu qofku diiday mar lama qasbi karo naf lama qasbi karo yaa hadaa lagu aduu qofku nucay ama de you know qofka kuma qasbi karti jacayl so kow taa waa kow laba inankan aan waxaan ku oran lahaa focus on yourself adu isku soo noqo because wallahi adaruntu isku sheeg dadku badanka ma oranayo desperate but desperate to find someone qof doon doona jacayl doon doona naftooda waxba kama qanbay ka dhigan tahay anu xaggaaba ma sheekada ku soo dhaw marka adigu naftaada happy iska dhig adigu naf because qofna weliga happy kama dhigayo weliga adaa ka sugtid happiness from someone else always disappointed when noqon marka naftaada happy kadig adu laftigaaga iska shaqee adu isku maqno diintaada tacliintaada waxan waxa adu naftaada iska soo iska shaqee markaana dadka soo jiidan marka dadka soo jiidatina qof fiican nadeeyno it's up to you inta qof fiican heshid because gabadhan ku xirtay out of the blue for no reason waxa the problem wa adiga you have a problem to choose good people basically so wa inta laftigaaga marka ka shaqeysid wa inta heshid qof you know the coolness of your eyes and qofna qalbiga ku dejinaya or not safe but like ha of course yeah qof safe actually safe on the attraction and shit maxaa kale oo jiri kara Nastaaxo ma taqaana inuu la mataalay uu leeyahay okay Nastaaxaan jeclaa saani saani ahayd Fortune hadda la sheekeysanay saani saan maxay u ahaa weysay uu isla barbar dhigay comparing inuu sameynayo qofka marka hadduu barbar dhig wado horo muu sii soconayo you need to move on aad joojisid Nastaaxa dhan iyo fikirkeeda tiraadi Nastaaxa qalbigayga jibisay qof xun waaye naceeb u qaadid ma fahamtay saa hore u dhaqaaqdid laakiin markasta haddaa kalgacayl ku haysaa tiraado Nastaaxo smaalkeeda ka heli jiray Fortune smaal fiican ma laha meel ma gaaraysid meel ma gaaraysid no that's true meel ma gaaraysid meel ma gaaraysid marka anigu taladeeda taas waa laakiin waa kugu raacsanaa adiguna dooqisa inuu qaldan yahay because dooq fiican hadduu dalba lahaa xumaato ma iman lahayn marka laakiin dooqa meeluu naaga gala aniba hayaantaa Nastaaxo iga daa qalbi jab confession ma lagu bedeli video waaw gaayna waxa jeclaan doonto deeso ani qalbiga laga jibiraaye man eater baan ahay nimaksaas ba u baabiya ba jacayl ma aamisni jacayl ma aamisni ha bar xaq abran ku waayo jacayl ma aamisni ha jacayl ma jiro jacayl ma jiro in isku danaysta jirto adiguna maxaa keenaysa miiska aniguna maxaa keenaya maxaa ku hagaaji karnaa hor u soconaa partnership maalintu ma please I am beg you maalintu wadnahaagu dag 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 sidaa eraado marka aragtid calafina one time ila soo hadal I want to hear you that day
So qofkan waxa tiri assalamu alaykum habibti keep me anonymous waxa tiri wiil baan isqabnaa farxad baan ku noolahay laakiin familkayga waa very toxic waalidkayga markasta way isdagaalaan alxamdulillaah ani guur qurxoon baa ku jiraa gabar baa heesta laakiin sometimes marka gurigeyga imaado aan ka imaaday meeting ama xumaato hooyaday aabahay ka dhacay aan hagaajiyay waa walwalaa emotional aan noqdaa ninkeyga wuxuu i weydiiyaa maxaa qaldan maxaa kaa saaciday karaa laakiin aani comfortable ma ihi in aan u sheego ninkeyga familkeyga dhibaatadooda ma rabo inuu u luus gareeyo respect sharaftu u hayo maadaama hal magaalo isla wada degannahay ma ku qaldanahay taas ama waxaa igula tali lahayd ninkeyga inaan waxa u sheegto honest u noqdo oo saan ma ku sii socdaa oo waxna ma u sheego I know I would 100% want to share with you because your life, not a shada. It's if a dog offer to co a dog love of is good today. What they share one life. So man, to do is so galo sad. It's gonna impact you. It's gonna impact you know. Yeah, kaga the environment, the vibe. So you need to share. What need that the correct jira wa inta. You have to share with your husband. Otherwise, you know, I don't know. Not sharing, I feel like it's gonna. What you mukin? Amo, adu wakad dali u horan qof karta mahaba kasiya. O kuma fahmayo. Lakin adu ku fahmayo haga katimidayo. You know how you're feeling. Malaha malin tas iyal kuka haini. Ama the you know happy bu makadege malin tas because u garanaya. You know what you're feeling. So I would definitely tell my husband. anigu wax yar aan ka duwanahay maybe because malee qabo waaye laakiin waxa aaminsanahay ma taqaana tusaale ku siinaa okay qof aan la sheekaysta camal qofka hadduu i xumeeyo hooyada u tagaana hooyo ninkii aan la sheekaysanahay saan u yeelay and then week later ninka aas ku noqono hooyo ma hilmaamayso sax ha because waa waalidkayga ninkana waa sidoo kale xumaato i walwal haddaa u sheego next time ma laga yaabo inuu yiraahdo bal ha u tagino avoid garay waxaan okay I would not agree. Walidkeegana inuu u arko ma laga yaabo dad xun. Sida u fikirayso in a way I understand because xumaatada walidkaaga ma rabti qof inuu ogaado. You want that perfect picture, you know? It's true. Like in life is not perfect. Horta hadda sida kale loo eego walidkeega waxa aniga odagaygana dhex yaala uma sheegi lahayn. Ama haday tahay big deal. Of course haday tahay waxda arano ilaahay naga astura dugu dilo arano. But laakiin haday tahay you know those days aan square kacano buuqiyo waxa socoto waalidka weligaa u sheegin. You always want to show them the perfect picture. Because waalidku ma ilowo. Because I know today baby baan leeyahay. Baby gayga hadu you know marku weynaado insha Allah da. I don't know. adum adam markii laata kamal qoo islaanteedu maxay sanaysan bay igashay meel yar bay daqman oo aan garnici oo waligeey ma iloobayo laakiin adagaaga wuxuu arkay waalidkaaga wantu arkas waalidkiisa kale like the parents your parent has to he has to see your parents like his parents oo waalidkii you know walaa dulqaata and you have to also set limits afkiisa inta waligeey ka soo baxa maaha oo waalidka wadad xum what the heck who are you you know but laakin xumaatada hadaa sheegtid qofki wuxuu noqonayaa inuu feedback sameeyo feedback ku sameeyo in a respectful way though so ixtiraam feedback ugu guusini laakin ma oranayo oo tagin dadkan aan qeylada badan ay ku cadibeen no there's limits we're still talking about my parents adu ku jecel yahay inuu ku ixtiraami so no inanta aan waxan ku rilaa u sheeg I think malaha it depends on your personality because I know waxa ay qof niyadeeda dad wax ku hayo intan sheega
adekala it's very heavy, you know, one can figure it all day. Why don't you share? And who is better than your husband? If you, I think your husband kaga da, you know, jeel fi'an dhiya lo ihtirami wax kaste, and you trust him 100%, then there's no nobody's perfect better than your husband. If you, I think your husband kaga da, you know, jeel fi'an dhiya lo ihtirami wax kaste, and you trust him 100%, then there's no nobody's perfect better than your husband. Confession of this, because bidi hada sahabada u sheekid u sheegtin waxaan tan iyo tan meegu dhacday ay is dirtiin waxa oran dawaati waalidka, you know, weird walid kalaad, but like, you know, go, and to be honest, ragu, they're not like us, you know, waxba maanta sheegana caloosh waxba kuma haynayaan bidi talaba bi iloobeen ba scenario ku haya marka, let's say for example hooyadaada may aabahaaga hooyadaaga gacan u qaada, and the issue hawaay aabahaaga inuu gacan hooyadaa u qaado ninkaaga u sheegto, for example haddii maanta isaad waxaanu ahay because aabba basically hit hooyo, yeah, couple months down the line adiga ninkaaga isku qaadeen and he's like, oh, sida hooyadaa inuu garaaca ku fiicnaa lahayd, ma gubanaysid because at the end of the day adiga adha sheegta waxaas, but hadaa sheegi laheen maybe taas ma imaan laheen intaas oo galay. The truth is ninkan adoba saw fikiray waba daqan ba hit the road baan oran la please hit the road and close the door behind you, because ninkan maanta gacanta ku gacanta ku qaadaya, and then excuse ka waxa weyn sidaaba hooyada lagu waxayna adigana waba dambe maskaxba ma maleeyo. So the problem is not the fact that I told him, the problem waxa weyn isaga ba problem ka ba isaga, you know, in your fikirin ba, you know, in your waxba kama qan. Okay, walaalayaal fikirkiina hoos ku soo qora, ma u sheegi leedeen ninkiina ama naagtiina ama adinkiina haysa leedeen. Hadda nasteex waxaad tiri u sheegi lahaa ani in yara ka duwanahay waxaan taaganahay ninkeyga, hadaa wax kasta u sheego hadhoodii waalidkeygu si kale u arkaya, waxaana ka gubanaa aniga hadhoodii qof inuu yiraahdo familkaaga saan eh ama iska aamus markii la murmo aabahaya saan ama hooyada saas eh, way gubaysaa, mana isku hubi kartid bil-aadanka markii la murmaayo dad qaar waxaa jiro meesha xun aado, you know, ani hadda nasteexo hadda ani adiga muranno best believe nasteexo your insecurity I will attack you on. Wa very bad trait I haysto. Wa akhlaaq xumo aan aqaan oo rabo inaan iska bedelo. So imagine ninkii saas inuu yahay oo saas ii gubo. May. Intu saa ku gubo ma had. Because adigu ma saa uma gubo sida odagaaga. You know? You might have a personality, but trust me, marka guursatid, there's boundaries that you should never, never interdaft it. That daft it, you know, labadiinu way dhamaate. So. Okay. Lastly, hal waxa ku weydiinaa maadaama adey haas aad tahay, anigu maxaa igu la talin lahayd in the future? On your future? Well, anigu wallahi personally anu slan ku arkay, I might be wrong, huh? I don't know you personally. Sidan ku arkay, I see you as a very sensitive person. Qof very sensitive, huh? Why? Because in my life orta waxaan u fiirsaday dadka, you know, farxad badan oo, you know, qosol badan oo, you know, halal badan, wa most of the time dadka wax, you know, niyada ku haya, or they know they're not, I don't know, they hide maybe their sensitivity with, you know, qosol kan iyo waxan. So you're a very sensitive person. Waxa u baahan tahay nailed it. Yeah. I nailed it? You're right. Yeah, you nailed it, wallah. I should be a psychologist instead of a nutritionist. You know what I mean? I'm having my own therapy session. I don't know what I'm saying. So I know how important it is that you should let yourself open. Like, you should open yourself to welcome love in your life. Because I'm pretty sure, you know, in a gabar qurux badan ba tahay. I'm pretty sure you're also famous. I'm pretty sure in a maxaga way ka soo eegan, but I think you're indiba iska xirtaba, you know? And I know you're all about, you know, the money and grinding and all that, which is good. Lakin open yourself to receive love. Even though that's just jicel ma jiro, trust me girl. Maalinta jicelku ku dhacaan waxaan u maleeyaa marka arno magacaaga ma lahaba bedeli, waxa ku bedeli duo instead of duvet fartun love ama fartun love. Nasteex ciyaartu ma saadi sikana biya, your advice was going so well till the end. But jazakallah khair, I feel like this is the first time someone has actually gave me advice. Oh yeah,
Oh yeah. So I appreciate that, sis. Maanta in your therapy session baa bay siisa. Thank you. Walaalayaal, inta ku soo gabagabeynayna wax kasto advice ah haysatiin, comment ku soo qora, abaayo social kelo dhan hoos ku soo qori doona. Walaaltinima la wadaaga, ma aragtay kalgacayl tusa, videoyashid inta tagtiin waxa tiraadeen walaal gang has arrived. I love it. Take care.